inay xaqiijiyaan saraakiisha ciidamada gorgor waxa howlgal qorsheysan arunimada saakay ciidamadu ay ka fuliyeen deegaanka dhagaxyaale oo dhanka koonfureed gurceelka xiga halka oo milishiyada agrisada al-shabaab ay ka wadeen abaabul ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee reer gurceel halka waxaa ka dhacay iskahorimaad dhexmaray ciidamada dowladda iyo milishiyada al-shabaab waxaana ka dhashay khasaare soo gaaray milishiyadka halka ku sugnaa oo weerar dhinac walba ciidamadu ay ku qaadeen xilaysan malaynaynin dadka deegaanku waxay soo wariyeen inay arkeen meydadka argagixisada oo maaragtay ay uga tageen meelo kala duwan oo ka mid a deegaanka saraakiisha ciidamaduna waxay soo bandhigeen meydadka ilaa saddex maaragtay argagixisada al-shabaab ka tirsan oo midkood oo ahaa horjooge ka tirsanaa kuwii halkaa ku sugnaa waxaa sidoo kale lasoo bandhigay hub iyo miinooyin iyo gaari ay ka tageen oo maaragtay ciidamadu ay halkaa ku qabsadeen xaaladda deegaanku haatan waa degan tahay waxaana ku sugan ciidanka gorgor oo howlgalkan soo gobagabeeyey.